أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا الكيم بملك سجنو تعلد كجوكتان وبقر إركية وكمدة بقر هذا أمضى أرليا كدغن الدافع الدنيا وبرنامج كيني تحناها عد كلا سعتين أيرو تي في برنامج كاسون ومقع درني هل استكوا جهن برشدة أرليا وعن ما تدل تاجن هاي خيبتي أفراد أو أن أقوم على درني قرنقسي برنامج كنا وحسو جري دونا قرنقسي أفف إيو آرار أنكو دافور دونا مركو هره إنتا أنا برنامج كا قندي جيسا وقلين إنتا كدب آرار تا برنامج كيغا أيا وحي نقود دونتا وحواليبا أو أردعا أو كلعا قاب سياسيات قاب لغن إيا أرماها بلشادبا وحي مدينيهين إلا ويليو سي ay u noqoto tagto loo toogayo iyo joogto la maareeyo iyo timaado laga gaashanto adaba barnaamijkeenan madama horu sheegay inuu maanta galnaqsi yahay afefteeda ayaan ku xujisan doonaa waxaan ka afeefanayaa barnaamijkan waxa uu qoseeyaa hal doorka iyo dadka ehlu aqliga ah iyo dadka ka garaabida leh iyo dadka fahansan haddii wax loo soo ahaan jiray iyo haddii maanta wax loo soo yahayba ma qoseeyo dad yoogag bac yani gacan ku rimiska ama dad yoogay inta badan loo adeegsado inay la yimaadaan arrimaha murgiya nolosha ama arrimaha inta badan maran habaabiya ujeedooyinka qofka uu xambaarsan yahay iyo mid bulshada barnaamijkan waxa uu noqon doonaa mid taxana ah oo aan ku soo qaadan doono hadba sida aan isleeyahay way habboon tahay in bulshada wax loogu soo gudbiyo waxaa garnaqsigani uu kale uu ku qotamaa wixii dhacay in laga hadlo waxa taagan in laga garaabo waxa la naawilaya ama la darasayana inay noqdaan wax khayr ama san gundhiga barnaamijkayga ayaan ku soo dhowaanayaa waxaan garnaqsigan maanta runtii ku daafuri doonaa xubin kale oo aan ugu magac daray abaalka dhac sida caadiga ah afaan garnaqsan alla goobay tiraada soomaalidu abaalku marka aad maadaama barnaamijkayga abaal ka dhac aan maanta aan qaybtan ku daafuri doono waxaa la yidhi abaal nin galay waa la helaa laakiin nin gudaysa waa yaryah abaalku waa laba nooc waa mid aad qofka ugu qabato inuu hadhow abaalkaasi gudo oo maalin ay adag tahay loo aayo qofkaasi midna waa mid si fii sabiilillaahi iyo garasho iyo caqli iyo garaad dheeri adiga aad leedahay oo aad qofka ku caawiso oo aadan waxba ka sugin laakiin isaga garashadiisa iyo dadnimadiisa ay maalin uu noqoto sidoo kale inuu isgiligilo ama uu isgalaalo oo uu soo celiyo wixii loo qabtay labadan noocba ayay maanta barnaamijkeenna isugu jiri doonaa waxaan rabaa markaa inaan ka hadlo arrimo aan inta badan laga hadlo oo aad mawjid in afka laga dhabaandhabo ama aanan inta badan biyaha usha lala dhaco oo la agmaro arrimaha soo dhex mara beelaha soomaaliyeed ee geeska afrika wada yaalla waa arrimo inta badan uurku taallo iyo urugooyin xambaarsan waa arrimo inta badan aad mawjid in laga ilduufay waa arrimo inta badan soo noqnoqda shayga marka uu soo noqnoqdana waa shay sababi kara mar waliba xaalad taagan oo bulshada ku noqdo lid ama wax noqda shay aan laga gudbin oo aanan horumarka iyo wax wada lahaanshaha iyo wax isu hambeynta mar walba dabxa ama lidku ayuu noqdaa marka barnaamijkayga waxaan rabaa inaan maanta aan kaga hadlo galbeed waxaan af ugu dhufan doonaa beelo si aynu u fahanno waayo maanta xilliga aanan joogno hadalka maldahan ama sarbeebaysan ama hadalka duurxulka leh ama dulkaxaadinta leh dadkeenna maanta way ka xajiimoodaan mana jeclo laakiin maanta marka hadal afkaaga beel magace laga maqlo qofku saasuu wax u fahmaa fartaasuuna fahmaa xarigaas laga garaacayana ayuu la yani maxaliyada abuuraa inuu la janqaado ama uu sameeyo suul dhabaale beelahaasan arabaabi doonaa beesha ciise ayaan rabaa maanta inaan barnaamijkayga ku furo qaybta labaadna waxaan ka hadli doonaa beesha isaaq
qaybtaydana ku soo qaadanaya abaal ka dhaca waxaan ka dhigi doonaa saddex qaybood. Kow, waxaan ka bilaabi doonaa yegleelidii iyo nidaamintii iyo heliddii iyo hal abuurkii xeerka ciise ciddii lahayd. Adduunyadu waxaa jira waxyaabo fara badan oo dokumentiya oo qoraalla ah oo aynu hayno, oo ay boqolaal ree carliya ay hayaan oo daafaha dunidooda ku nool, oo aynu soo bandhigi doonno hadduu ilaah yiraahdo. Qofkii doonaya inuu ka falceliyo, qofkii doonaya inuu yani daadaafeeyo, way u furan tahay xashaa lilah waxaa, laakiin ceeb oo inaga reeban aflagaadada iyo cayda iyo nasabcayga ayaa inaga reeban. Haddaan inagu ree carliya nahayna, caado uma lihin arrimahaasi, ee waxaynu nahay dad si qurux badan oo ilbaxnimo leh oo goobinimo leh u garnaqsada ayaanu nahay. Xeerkaasi ciise oo runtii inta badan oo aan midmid u dul istaagi doono qaybaheyga dambe, waxyaabaha lagu saleeyey oo ugu badan waxay ahayd sida loo noolaanayo, sida isu kaashanayo, sida cadowga lasaga dhabayo, iyo sida bulshada loo hagayo. Aragtiyahaas iyo fikraddaasi waxaa iska lahaa oo reerkaa ka caawiyey in arrintan la dhiso ugaasamatar oo ahaa mid ka mida ugaasiyadii ugu cajiibsanaa ee soo mara ummadda Gari Bursi. Ugaasamatar waxa uu u diray reerkaasi 40 nin oo gaashaanqaad ah oo isugu jiro xeerbeegti iyo garyaqaan, maluug yaqaan, iyo rag la oran jiray abbaano oo aada u yaqaanay qaababka iyo nidaamka wax loo dejiyo. Habka iyo nidaamaynta iyo qaabaynta ee xeerka u dejiyeen ama markii ugu horreysay la dejiyeyna waxaa intooda badan laga soo dheegtay xeerkii Gari Bursiga. Meesha lagu sameeyey maanta waa laga bedelay oo meel kale loo bixiyo. Waxaa la yidhahda maanta Buurta City ayaa xeerka lagu dejiyey, laakiin ma ahayn meesha xeerka lagu dejiyey Buurta City. Meesha ay ahayd waan sheegi doonaa. 40 nin ayaa yagleelay oo dejiyey oo nidaamiyey. Naanaysta markaa ugaasamatar uu lahaa waxay naanays aada u ballaaran oo meel walba gaadho oo ahayd samatar dhalay oo Sadrug. Sababta uu kula baxay samatar dhalay oo Sadrugna barnaamijkeenana qayb bay ka tahay, qayba dambena waan ka hadli doonaa. Kaasi waa qodob nasiib darro. Beesha ciise maanta waxay yidhaahdaan xeerkaasi waxaa noo dejiyey oo noo sameeyey qoomiyadda Oromo. Qoomiyadda Oromo xadkeeda ama madaxeedana halka uu ku joogay xilliga laga hadlayo, qof kasta oo garaad lagu fahmaya. Taasi waa nasiib darradii koowaad, waa abaal dhici koowaad weeyaan. Yacni in dad aan dadkii ahayn loo nisbeeyo, dad aanan dhulka iyo deegaankaba joogin loo nisbeeyo, kama xumi haddii qoomiyaddaasi Oromo ay maanta arrintaa dejisay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa xeerkan afka Soomaaliga lagu dejiyey ee xeer Soomaaliga ah, eeldan nidaamsan, ee loo adeegsaday habdhaqanka iyo habmaamuuska iyo habnololeedka Soomaaliyeysan, in ay qoomiyad kala dejiso waa waxaan suurtagal ahayn. Dadka marka dhallinyarada ah ee beesha u dhashay iyo dadka geeska Afrika deganba waa inay arrintaa la socdaan. Kaasi waa qodob. Qodobka halkaasaan ku xirayaa, waxaana qodobka barnaamijkii dambe aan daba dhigi doonaa qodobada ugu badan iyo qaabka loo bedelay ayaan ka hadli doonaa iyadana hadduu Alla yiraahdo. Waan ka imanayaa taasi. Waxaan u imanayaa sida oo kale dhismihii iyo yegleelidii Jamhuuriyadda Jabuuti maanta. Sida aan ka wada dhirsanahay barnaamijyadeena aad in badan aad halkan ka daawateen, Jamhuuriyadda Jabuuti maanta halka xundhurta u ah ee gaashaandhiggu uu yaallo waa magaalada caasimadda ahee Jabuuti. Caasimadda maanta meesha ay ku taalla Jabuutina waa deegaan laga feer jeexay degmada Saylac ee gobolka Awdal ee ummadda Gari Bursi. Xilliga raggii joogay ee ugaasiya lahaa oo hormuud lahaa oo cabqariyiinteenii iyo dadkii xilligaa joogay, waxyaabaha ay ka fakerayeen ama ay odorosayeen ama ay islahayeen way ku habboon tahay iyo xaaladda maanta joogta. Aad bay u kala fogiyeen, aad ayay u kala fogiyeen. Dad abaalle ayay ahaayeen, dad wax garanaya, dad jaarnimada yaqaano, dad wax is-waanshaha yaqaano, dad qofka maalinta uu baahan yahay gacanta in la qabto ay tahay, dad garanaya in la gacan qabto ay ahaayeen. Dhismahaasi ka guuridii Saylac, dhismihii magaalada Liyaada Jabuuti
dhaqaalihii la geliyey sidii loo dhisay quluxdeedii ka wada hadalkeedii aayatinka iyo mustaqbalka iman doona dadka halkaa ku nool raggi dejiye raggi dabuursii ahay madaxdii ugu horreysay waan ogsoonahay meeshaasi lagu canqariyey ee ummadihii adduunka ka kala yimid ee qoomiyada nooc walba lahaa isugu imanayay ay ku soo hiranayeen waxay ahayd ilbaxnimadii ummadda gadabuursi ay hogaaminayeen. Haddaad meel walba maanta gasho adduunka aad eegto oo aad dokumentiyada qoran eegto, yacni waxyaabaha la qariyey ee dowladnimada loo adeegsaday haddaad eegto oo aad tahay nin wax fahmi kara, waxaa kuu soo baxaya dhagaraha iyo nidaamyada iyo shirqoolada la maleegay, shirqooladaasoo loo adeegsaday qaab siyaasadeed, qaab dhaqaale iyo qaab awoodeed ee dowladeed loo adeegsaday. Jaamac Cali Muuse Jaamac Seylici wuxuu ahaa ninkii waxa maanta lagu faanayo, ninkii seeska u dhigay buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii yidhi ummaddan dhulkan wada degan dhulka waa ay wada leedahay. Wuxuu ahaa ninkii dartii ummado badan ay u halaagsameen. Wuxuu ahaa ninkii dhibaato badan iyo docodocayn badan iyo shirqoollo badan loogu geystay in uu mideeyo dadka dhulka degan. Laakiin abaalkiisi muunan helin, abaal gudkiisi muusan helin. Xuseen Iidle oo ku magac dheeraa Xaaji Diida oo ninkii hantidiisa Jabuuti lagu dhisay oo dhulkan iyo quruxdeeda iyo yagleeladeeda iyo maanta meesha Hormuus loo yaqaano iyo xaafadaha wada quruxda badan leh town plankeeda iyo raggii lagala tashanayay ayuu ahaa. Waxaa loogu abaalguday in la yiraahdo wuxuu ahaa carab. Abaal ka dhaca intaa ka weyn ma jiro, waayo qofka haddaadan xataa waxba u qabanayn inaad dafirto jiritaankiisa iyo noloshiisa iyo qofnimadiisa waa xaaraam. Diinta Islaamkana ay ku tahay wax aad u foolxun. Taasina waxaynu ogsoonnahay halka laysla maray. Dhismihii tareenka markii la dhisayey, ugaasoroblihii labaad uu meesha joogay, uu dowladda Faransiiska kala hadlayey in magaalada Seylac aysan dumin, si aysan u duminna la mariyo qadka tareenka, wixii halkaa ka dhacay waynu ogsoonnahay. Abaalka marka halkaa ku bururay waa mid aan maanta iyo berri iyo sahan dambe aanan ku soo koobi karaynin. lix iyo lixdankii wixii ka dhacay magaalada Jabuuti, mudaaharaadkii Digool iyo lagaga soo horjeeday cunsuriyadiisii, dadkii meesha ku dhammaaday ee bacadka lagu waray ee xabadda isu dhigayay ahaayeen ummad gadabuursi bay ahayd. Qofka maamulka haya ee agaasinka haya ee siyaasadda hormuudka ah ee dhaqanka hormuudka ah oo fanka hormuudka ah waa ninka ay xabadda ku dhacayso. Ninka la dilayo waa ninka muuqda, laakiin nin maqan oo ay ku maqan miyi ku maqan ee xabadda ku dhacay mayso. Dadka markaa sidaas loo haldabaalaystay ee meel waliba oo department walba ama kaalin walba ku jiray ee ummadda gadabuursi bay ahayn. Abaalkoogii markaa muxuu noqday? In la haldabaalaysto oo laga dhigo hal dhumay haddaan raacay ayuu abaalkooga noqday. Waxaan rabaa inaan arrintan aan ku soo koobo barnaamijkayga qaybta koowaad. Mar kale abaalkii baan wadaa, waayo waa gar naqsanaya. Abaalkii iyo wixii liigu abaalguday, yacni maaha inaan yacni utumo iyo xasarada kicinayo, laakiin waa in la gar naqsado. Haddaan hore loo garnaqsan, haddaan bilaabayaa waa in la garnaqsado. Waayo aniga marna in la yiraahdo walaalaynu nahay, marna in la yiraahdo waxaynu isku nahay reer maxay baynu isku nahay, marna dee dadkayga habeenii dhalaal la dabxo, la jirdilo, la dhufaano, la qixiyo, la maxalleeda argagixiyo, haddii wax la isku helayo maaha. Walaalku waa ninka wax kula ogol, walaalku waa ninka aad waxa aad leedahay kugu yacni kugu og, walaalku waa ninka maalintii aad gacan qabatay ama abaalkii aad gashatay kugu og, kaasaa walaal la yiraahdaa. Hadalkayga waxaan ku bilaabaa afeefta dadka garashada yacni iyo caqliga la faqa ayuu barnaamijkan ku socdaa, laakiin dadka la abuuray maaha dadka aan la hadlayo. Horaantii dagaalkii marka uu dhacay 4-6-kii shaan usoo gunaado qodobkayga barnaamijka, Aishaca waxaa ka dhacay Xabashi baa soo weerartay xilligii Cali Salaase, dad badan baa la gumaaday oo beesha Ciise. Dadkaasi farxadkoodii iyo wixii ka soo haray anigoo Arliya ah oo gadabuursi ah ayaa soo dhaweeyey oo awdal ku soo dhaweeyey, u loogay, dejiyey nolol
u abuuray beera siiyey dadkii aan meesha kusoo dhaweeyey awdal qaarkood waxay u tallaabeen soomaaliya waxay noqdeen saraakiil waxay noqdeen dad dowladda la shaqeeya waxay noqdeen dad la falgala ummaddii soomaaliyeed iyagoo weliba ani magaciiga xambaarsan oo aanan waxba ka qabin oo magaciiga gadi bursi meel walba ku joogo dowladdii soomaaliyeed oo arrintaa ka garowday oo gobol kale oo soo dhaweeya la waayey ayaan anigu ka garaabay oon soo dhaweeyey oon u looga saan hore u sheegay abaalgudkayga wuxuu noqday in deegaanadeedii la sheegto shalay raggii joogay markii lasoo dhaweynayay dadka waa nool yihiin maanta ninkii aan gurigayga kusoo dhaweeyey een beerta siiyey een hamuuntilay ee aan walaalnimo kusoo dhaweeyey oo aan cadowga eryanayo cadowga aan ka reebay dee maanta inuu yidhaha dhulka anaa iska leh hadde waa wax aan runtii u baahan in dadka ay wax badan iska weydiiyaan. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa jiritaanka bulshadeedii gadi bursi ee dalka Jabuuti lahayd ee mulkiilayaasha ahaa waxaa laisugu daray wax la yidhaahdo jirdil aan loo kala aabayeelin oo dadka qaar maanta tarankoogii xubintii taranka aysan shaqaynayn qaruurado lagu guro jirdilkii cadowga faransiiska uu dadka bare loo adeegsado qaar la sumeeyo oo nolosha silac iyo saxariir ku dhinta kuwa la barakiciyey kuwa maanta dibadda meerayo dhulkoogii iyo dhaxalkii awowyaashood aanan doonan karin iyo kuwa ilaa hadda la daba socdo oo hadday ameerika joogaan hadday yurub joogaan iyo hadday afrika joogaanba habeen iyo maalin loo dhaaranayo oo la daba socdo abaalgudkaygii marka sidaasuu noqday hadalkayga waxaa qayb ka ah ummad kale oo lagu gadaaman oo iyadana la yidhaahdo ummadaha kale la iska kiindiir sooca ayaa iyagana daawanaya waxa halkaa ka socda qofkii aan shalay ahaa maalintai saalac ay heegada ahayd ee adduunka dhan aan isugu keenay oo afarta albaab albaab qura iyo soomaaliya dhan aan kasoo gelin jiray albaabna dadka martida ayay ahay caalamiga aan kasoo gelin jiray albaabna ganacsatada caalamiga ay kasoo geli jireen albaabna ummadda gadi bursi qofaan ahayn uuna kasoo geli jirin nidaamkaasi waa nidaamka layga raacay oo gaale madow iyo gaalo cadba ay iska bahaysteen inay burburiyaan maanta marka danabyo aniga ii kacay dhallinyaraa joogta dadkii dhulkaa lahaa awowiyaashoo difaacanayay duriyaddii iyo dadkay dhaleen ayaa jooga haddii marka la arkay odayaal gabax ah ama waayuhii waqtiga uu turaanturreeyey ama siyaasii dalanbaabi ah micnuhu maaha dhulka in la hanin karo maaha dhulka anaa iska leh anaa dhulkan ka taliya anaana ka talin doono xaashaa lilaah caabbeena igu tahay aniga inaan inanlayaal ah ama dad maati oo ila nool inaan dabxo ama aan dilo taariikhda ma dhicin laakiin labada reer ee maanta aan ka hadlay labadaba way sameeyeen reerka ciisena way sameeyeen reerka isaaqna way sameeyeen laakiin meel lagu garamay weli oo arrintan lagaga hadlay ma dhicin laakiin hadday bilaabanaysaa insha allah annagaana bilaabayna annagaana dhaxalkii dadkan dhulkan iskale ah annagaana dhulka imanayna waana lagu kala bixi waqtigiina wuu soo gunaanadmay haddii odayaashaasi iyo dadkaasi wax xeerin jiray ama wax xeerinayay ama waayaha islahaa waxunbay noqon aad in badan ku dee aad daaqdeen taa way dhammaatay taasi way dhammaatay geeskan afrikana waa lagu kala bixi ninkii asal ah unbaa dhulka u hari barnaamijkayga maanta halista ku wajahan bulshada arliya qaybtaan ugu mahadcelay garnaqsi ee aan weliba kaga hadleeyay abaalka dhac intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa qaybteeda dambe waxaan kaga hadli doonaa dhinaca bari hadduu ilaah yidhaahdo wixii tala iyo tusaale ah waxaad inagu soo diri karaysaan iro tv at gmail .com waa boqor irkiyo mar kale idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi